waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah cabdulqaadir maxamed cilmi ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare halkan waxaan ka caddaynayaa guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo inaana warkaas wax ka ogeyn sal iyo raadna uusa lahayn been abuurna yahay aanana is arag thaaniyan mar labaad waxaan ogahay hadda ka hor istiqaaro inuu dhiibay oo galmudu ka tegey oo aniga igula ballamay warqadihiisina ay yaalliin istiqaarada uu ku dhiibay aan la hayo insha allah waana soo daynaynaa saddex hanuun hore wuxuu sheegay bisha labadeedii xildhibaanada 25-na iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu riday inay sharci yihiin qarandubisna ay sameeyeen maxkamadda sare la keenahay uu sheegay idaacaduhuna waa maqleen caawana wuxuu sheegay mudane madaxweyne xaaf axmed ducaale geelle inuu dhacay dowladna aysan jirin eberna tahay guddoomiyaha waxaa weydiinayaa mahamin horu waalnaa mase caawu waalan yahay hadda waxaan leedahay ninkaasi nin xilkaas haya ma ahan waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobol maxkamadda racfaanka gobolka ee galgaduud waxaan caddaynayaa warqad meeshan laygu keenay oo la saxiixay ku yaallo oo ah lagu sheegaya inay ka soo baxday maxkamadda sare ee galmudug waxaan caddaynayaa warqaddaas inuu wax kama qori waxbana kama ogi baryaanka waxba kama qori waxna kama ogi madda labaad anugu maxkamadda sare kama tirsani meesha waxaa ku cad inaan xilin maxkamadda sare ah warqadda ku qoran sidaan sheegay anugu maxkamadda sare kama tirsani waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka racfaanka gobolka waa sheegay midda labaad waxaan caddaynayaa yaxye saaka barqadiya isugu kaaya dambeeyday barnaamijkaasi warkiisna safana isagamaanaan ogeyn kamanaana wada hadlin warqadda qoraalkeed iyo saxiixeed iyo warkeed kale war kama hayn waxaan caddaynaa in sidaas anugu aan beri u ahay warqaddaas